agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo maanta booqday telefishanka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu la kulmay agaasimaha qaybta waaxda dhimirka Mustafa Xuseen Xirsi, waxaana uu uga warbixiyay xaaladda ay ku nool yihiin dadka dhimirka wax ka qaba iyo sida ay la tacaalaan. Waxaa sidoo kale uu agaasimuhu xusay in tirada dhimirka wax ka qaba ee markaasi ay kula tacaalaan caafimaadkooda halkaasi ay gaadhayaan 58 qof oo iskugu jira rag iyo dumar ha yeeshee. Dhanka kale waxa uu sheegay agaasimuhu in shaqaale dhan 25 shaqaale ay ka howlgalaan cisbitaalka qaybta dhimirka. Waxa uu sidoo kale agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Mustafa Xuseen Xirsi uu markaasi ka codsaday dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka meel kasta ay ka sugan yihiin sidii ay u soo caawin lahaayeen dadka dhimirka wax ka qaba ee markaasi lagu xanaaneeyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, xaaladda isbitaalka maanta waxa ku jira isbitaalka 58 rag iyo dumar isugu jira. Runtii ragga iyo dumarkaas dhammaantood waxa ay ku nool yihiin isbitaalka dhimirka oo ay jiifaan. Haddii aan ka warbixiyo communityga reer Soomaaliland, especially kuwa Hargeysa, ayuu isbitaalkani ka dhiman leeyahay. Oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu hagayo isbitaalka qaybta dhimirka ay ka helaan had iyo jeer. Runtii markaan leeyahay kaabayaasha, macnaha waxyaabaha aan u baahanahay ay ka mid yihiin sharaabka, oo ka mid yihiin caanahooda, oo ka mid yahay timirtooda, ay ka mid tahay dawooyinkooda, runtii aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Had iyo jeerna aanay naga maqnaan oo ay noo keenaan wixii aan u baahanahayba. Waxaa kaloo aan halkan mahad gaar uga jeedinayaa ururka haweenka ee guddoon iyo naseexo. Oo haddii aan ka warramo beri dhaweyd waxaan furay qaybta ragga, ragga kacsan marka ay xarunta soo galaan. Runtii waa la hagaajiyay, waana qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahanahay guud iyo dibadba dadka reer Soomaaliland in ay u soo gurmadaan oo iyaguna ay ka qayb qaataan dhismaha qaybta ragga ee kale iyo qaybta dumarka, oo ay la mid noqoto qaybahan maskaxdu sida had iyo jeer aynu aragno takoorka dadka ka haysta maskaxda ka buka iyo dadka ka shaqeynaya meelihii lagu haynayana takoorkiisa qabaan. Waayo waxaa laba tallaabo ii jira: baymankii isbitaalka guud ee Hargeysa, quruxdiisa iyo caddaankiisa wada aragtaa, ka nimadooga wada aragtaa. Marka had iyo jeer waxaad moodaysaa in aad moodayso qofka xanuunsanaya iyo meeshii lagu hayay madayna tahay meel lagu takooriyo. Marka inta koorka aynu ka saarno oo isbitaalkana uu la maqlo isbitaalka kale oo isbitaalka kale siduu u cadeysna u caddaado, ayaan ummadda ka codsanayaa oo ay u soo gurmadaan oo ay u soo jeestaan oo ay walaalahood xanuunka ku dhacay ma aha xanuun laga cararo oo runtii xanuunada kale ee jismiga ku dhacaba ka culus oo uga dhowdee dhimashada waa ka riiq dambeeyaa boqolada maskaxda. Waa runtii in way jiraan dad badan oo magaalada laga soo qabtay aan ehel lahayn. Qaar baa jira Itoobiyaana, qaar Oromaa baa jira, qaar waxaa jira Soomaaliya laga keenay, oo qaar baa xataa jira iyagoo maanta paralyzer oo labada gacmood ama labada lugoodba dee ay bakhti yihiin noo jiifa oo shaqaalaha iyagu ahayn. Ummadda daryeelka ay isbitaalka u helo unbay helaan oo runtii dee wax takoor oo gooniyo laga saaro oo la yidhaahdo qofkaas dee cid malaha maaha. Dhammaan bulshada ciddii xanuunsan say isbitaalka soo gashaa waa iskuda xuquuq. Runtii in qofku dee markuu xanuunsanayo iyo markuu bogsado uu kala duwan yahay. Marka waxaan xusanayay dad magaciisi ma garanayo, laakiin marka uu dawada qaato ee qofkii la daryeelo ee uu soo kabto wuxuu sheegayaa magaciisi, wuxuu sheegayaa ciddii uu kasoo jeeday, wuxuu sheegayaa gobolkii uu ka yimid. Dhanka kale, telefishanka caalamiga ee Somali News iyana waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah markaasi arday wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha dalka oo iyagu markaasi ka bartay cilmiga psychology-ga oo markaasi tababar ugu jira dadka dhimirka wax ka qaba sidii ayagu la tacaali lahaayeen dhankooda ha yeeshee. Iyaguna iyagoo Somali News TV la hadlaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan: ha yeeshee inay consider gareeyaan inay psychology-ga bartaan, because aad bay u caawinaysaa bulshadeena Somaliland. Qof walba uu u baahan yahay inuu barto, aanba had doono inuu ku takhasuso, aanba yaanu doono inuu ku takhasuso. Dad badan ku daawanaya waxay leeyahay bay kamid marka psychology leedahay, bal psychology waxa weyn cilmi nafsiga, badanaa xoog baan uga hadalnaa malaariyada oo kale, HIV-ga oo kale, xanuunada infectioniska ee infection ku sababo. Laakiin xanuunkan maaha wax virus uu sababo, waa wax caadi oo brain-ka ku dhaca.
waxa jirta maahmaah af carabi oo tiraahda العقل السليم في الجسم السليم هيا شي markii aanu goobtaasi booqanay isbitaalka guud ee Hargeysa gaar ahaan qaybta dhimirka waxa indhahaygu qabanayeen dad aad u tabaaleysay isla markaana ay ka muuqato DV iyagoo dhankooda wixii gargaar ay u fulinayaan dhanka isbitaalka ay fulinayeen waxaanay dadkaasi isugu jireen rag iyo dumar iyagoo ay ku jireen sidoo kale qaar dhalinyaro iyadoo markaa korkooda aad ka dareemaysay dhif farabadan hadaba cid kasta oo daawatay fiidiyowgana waxaa looga baahan yahay in dadkaasi ay soo gargaaraan wixii ay kari karaan waa Khalid Yusuf Xasan Khalid Fantastic Television ka caalamiga Somali News magaalada Hargeysa